shacabka deegaanka Tukaraqna ee gobolka Soola waxay ka codsadeen bahda caafimaadka in laga caawiyo dhisma iska wax u qabsa lagu dhisayo waa dhismaha hooyada iyo dhalaanka ah oo laga hirgelinayo deegaanka Tukaraq Abdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood dadka deegaanka Tukaraq ee gobolka Soola ayaa bilaabay inay iska wax u qabsay wax kaga qabtaan xarun halkaas ku taala xaruntaas oo hooyada iyo dhalaanka iyaduna halkaas ay u kaceen shaqaalaha caafimaadka halkaas jooga iyo dadka magaalada xaruntan ayaa waxay tahay mid ay u baahan tahay inay hesho deyr iyo laba qol kuwaas oo iyagu haatan dadku ay bilaabeen inay iskoodu dhistaan deyr ay kaga ilaashadaan dhibaatooyinka xaruntaasi soo gaari kara haweenka dhalinyarada iyo odayaasha ayaa sheegay inay u baahan yihiin in lagala qayb qaato sidii xaruntan hooyada iyo dhallaanka ay u dhammaystirmi lahayd dadka deegaanka u dhashay ayaa iyagana ugu baaqeen iyo cid kasta oo samaha jecel inay kala qayb qaadato sidii loo dhisi lahaa dhismaan ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qol waxayna sheegeen inay doonayaan in laba qol loogu kordhiyo deyrkana lala dhammaystiro dadka deegaanka ayaa iyagu waxay si weyn ay isugu qoreen lacago sidii loo dhisi lahaa xilligii aan booqday ayaa waxay sheegeen shaqaalaha dhismahani dhisayay inay wax lacag aysan ku qaadanaynin ay doonayaan inay dhisaan si ay meeshani u noqoto meel si weyn ugu adeegta hooyada iyo dhallaanka oo baahi fara badan u qabta guud ahaanba dadka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Halkan aad arkaysaan waa MCHK Tukaraqeed. MCHK Tukaraqeed wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo aan lahayn wax deyra iyo wax dhiliferiya iyo wax biyo ah toona. Marka haddarta waxaanu sameynay dadka deegaanka ku nool iyo dadka MCHK shaqaalaha MCHK inaan iska wax u qabsoono oo aanu deyrka bilowno ilaaye injineerinta nala joogto oo shaqada haysa ay ku shaqeynayaan iska wax u qabso deerka inta aad aragtaan oo hadirta joogo waxa gaarsiinay iska wax u qabso inaannu ku dhisano marka waxaanu idinka codsanana dadka mandaqadan u dhashay iyo dadka samaha jecel inay naga soo taakuleeyaan dhameystirkiisa iyo hadayno awoodaan laba qol inay noogu daraan MCHK MCHK shaqaalaha jooga oo shaqaale u tababaran oo qualify ah oo aqoon ku filan leh laakiinse dhibta taagan waxay tahay waxay isan lahayn dadkii meelo ay dadkii ugu shaqeeyaan iyo adeegii oo aan dhameystirayn deegaankan aad arkaysaan aad buu u ballaaran yahay wuxuu leeyahay dooxooyin aan laga guurin oo reer guuraa aan lahayn oo dadku ay iska degan yihiin mar walba joogaan kaasoo adeega caafimaadka looga soo doonto meesha tan tuulooyin hoos yimaada baa jira oo adeega caafimaadka aanu siino oo halkan wixii waxna taraya waan u baahnaa inay nala kabaan wax nagala qabtaan aad baan ugu hambalyayna wax nala qabanaya meesha lacagteeda inta keliya hadda aanu dhisinay qula ayaa adigu marka meesha qiimeynteedoo dhan ilaa 4,000 shankun marka ila 4,000 ila 5,000 baad u baahan tahay si deerkii MCHK loogu sameeyo hadii idinka ilaahay ka dhigo waxaan joognaa goobtan joognaa waxay MCHK deegaanka Tukaraqeed waa u jeedaan ismaa ka socda iyo shaqada laga qabanayo waxaan wax weyn waa wax iska xil saareen dadka deegaanka markay u muuqatay baahida lagama maarmaanka ee caafimaadka ayay dadkaas wax isu xil saareen maadaama hooyadood iyo walaashood u baahan tahay meel lagaga umuliyo ilaa caafimaadku waxa weeye waa aasaaskii nolosha inay u samaystaan meel deyra iyo guryo inta heli karaan cid ku taakulaysana ma jirto waxa weeye iskaa wax u qabso annagoo uga jeedna wax qabso ha lagula qabtay marka hore bal aan lagu wax muujino si hadhow cidii danaynaysa arrimaha bulshada xagga caafimaadka ee wax alla wixii ay tari kari karaan dadka deegaanka ugu saacidaan intaasaan leenahay haddana waxaan leenahay cid alla cidii arrintaa wax ka geysanaysa waxaanu leenahay ahlan wasaalan waan soo dhaweynaa ska diiniyanka iyo xagga bini-aadamnimadaba waa arrimaha qaaliga ah waayo waa aasaaskii nolosha weeye ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala tacaawanuu cala albiri walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan waxaad isku caawisaan samafalka ya laakiin xumaatada iyo dembi salidsa ha isku caawinin
marka een sida akhyaartii ugu horeysay ay soo sheegeen een in bulshada u dhalatay deegaanka baahida ay arkaano u muuqata ay ka jawaabaan oo waxtar ka geystaan waan ku soo dhaweynayaa waana mudan yihiin Dikarin Nolol Somali Channel magaalada Laascaanood.